madaxa howlgallada ciidanka nabad ilaalinta midowga afrika ee amisom ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey 10-kii sano ee ugu dambeeyay amisom ay ku sugnayd dalka soomaaliya wixii ay qabatay. Waryaheena Faadumo Sheekh Cabdillaahi ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay. Ku-xigeenka madaxa howlgallada amisom Lydia Wayondo oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabatay ayaa ka hadashay waxqabadka 10-kii sano ee lasoo dhaafay ciidamada amisom ay ka qabteen gudaha Soomaaliya. Waxayna sheegtay inay ku guuleysteen xarakada Al-Shabaab ay ka saareen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay xaqiijiyeen guud ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ammaankeeda. Waxayna ciidamada amisom gobolada kala duwan ee dalka ku sugan uga mahadcelisay in dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku joogeen gudaha Soomaaliya. To mark the importance of why we are talking about 6 March in this presence, the press briefing. 6 March today, for those of you who don't know, marks the 10th anniversary of AMISOM's presence in Somalia. The first troops to put their first boots in Somalia happened today on 6th March 10 years ago. Lastly, allow me to talk briefly about AMISOM's 10 years anniversary in Somalia. As you all be aware, the African Union in Somalia will be marking 10 years this March since its troops first deployed in Somalia. Although it has been a mixed bag, the evidence of peace being witnessed in Somalia today far outweigh the challenges. Somalia today is not the Somalia that we were in 2007 when AMISOM troops wrestled the capital Mogadishu from Al-Shabaab and freed millions from South Central Somalia from the tyrannical rule of the terrorists. Somalia today is thriving, business is booming, education sector has experienced an evolution with high numbers of enrollment in higher education. Mogadishu alone boasts of at least 100 universities. Somalis in the diaspora now have the freedom to return home and help rebuild their country, and the biggest dividend of all, the recently concluded democratic elections. I have immense hope in the direction Somalia is taking and the leadership of His Excellency President Farmajo and his government. As AMISOM, we acknowledge that the responsibility bestowed on us by the people of Somalia and Somalia's most trusted and faithful partners is a heavy one. But we are committed in fulfilling our role and being part of this defining moment in Somalia's history. Irrespective of the challenges, our main aim is to continue building on our successes and rid Somalia of the common enemy. Our common enemy, all of us, is Al-Shabaab. Dhinaca kale waxay ka hadashay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo ku beegan 8 March iyadoo agaasimaha wasaaradda haweenka guddoonsiisay hadiyada ay ugu talagashay haweenka. Wuxuu isna dhinaciisa uga mahadceliyay hadiyadaasi ay guddoonsiisay. Waxay bilow u tahay dabaaldega maalinta haweenka adduunka oo runtii iska kaashanayaan dowladda federaalka ee ka taagan wasaaradda haweenka iyo horumarinta hooyadanaha midowga Yurub, AMISOM iyo UNICA. Sanadkan runtii way ka duwan tahay sanadihii hore marka la fiiriyo. Waxaan maalmahan ka doodayna waxay ahayd maadaama dalku dhibaato badan ku jiro, ay ka jirto maxaa la yidhaahdaa abaar, in runtii aan yareenno xafladaha lagu xusaayo maanta oo wixii loogu talagalay xafladaha lagu qabanayo lagu taageerayo maalinta haweenka adduunka, runtii aan u wareejino in lagu caawiyo dadka danta yar ee runtii abaaraha saameeyaan. Anagoo marka kaashanayn dhammaan taageerayaasheena qeybaha kala duwan qeyb ka geysta barnaamijkan, waxaan rajeynaynaa siduu programka noo yahay in maanta si caalami ah loogu baaqno waxaa la yidhaahdaa in la kaalmeeyo, waxna qeybna laga qaato dadkan dhibaataysan ee Soomaaliya ee abaaraha ay saameeyeen. Faadumo Sheekh Cabdillaahi, Kalsoon TV, Muqdisho.